gudiga qabanqaabada aaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ayaa maanta kulankoodii ugu horeysay yeeshay. Waxaana xubnaha gudiga oo kulmay saxaafadda la hadlay wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xudume Jimcaale iyo duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamed Cumar Finish oo ka warbixiyay qaabka iyo sida loo aasay marxuumka. Maantay oo ah 12-ka bisha Maars waxaa isu yimid gudiga aaska qaran ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Gudigaas oo loo magacaabay sidii maamuuskii iyo aaskii qaran loogu samayn lahaa madaxweynihii hore ee geeriyooday mudane Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto, sabri iimaanna bulshada Soomaaliya dhallaanka siiyo iyo faamilkaba. Gudigaas waxa uu ka kooban yahay 12 xubnood oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa mas-uuliyadoodu ay tahay qaabaynta iyo brotokoolka dowliga ah sidii loo marsiin lahaa aaskaas. Waxaa lagu wadaa meydka madaxweynaha in la keeno berrito dalka Soomaaliya oo laga soo duuliyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Meydka waxaa la filayaa in janaasada madaxdu ay ku dukan doonto marka hore, kadibna bulshooyinka Soomaaliyeed ay janaasada kula dukan doonaan goobta aasku uu ka dhacayo insha Allahu tacaala. Intaas ayaan rabnay inaan la wadaagno meediyaha. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Sallallahu alayhi wasallam wa baraka ala rasuulillahi wa ala alihi wa ashaabihi. Maanta halkan waxaa isugu yimiday gudigii ay dowladdu u saartay aaska qaran ee loo sameynayo madaxweynihii hore marxuum Cali Mahdi Maxamed. Waxaa runtii in badan laga hadlay qaababka ugu habboon iyadoo ay noqon karto siyaabo kala duwan oo bulshada uga qaybgelayso, ama heer qaran ha ahaato, ama heer dowlad ha ahaato, ama heer bulsho iyo qoysaskii ha noqoto. Marka qaabkii iyo jidadkii iyo sidii wax loo qaban lahaa iyo sidii loo kala horumarin lahaa arrimahaas ay ku saabsanayd. Hawshan ilaa laga bilaabay madaxweynaha ilaa gudiga la magacaabay ilaa Prime Ministerka iyo guud ahaan dowladda oo dhan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo asagu ah saldhiggii waa lagu wada jiraa. Marka wixii ka soo kordhana haddii la yiraahdo wada la socodsii doonaa. Arrintu sida muuqata waxay u badan tahay berrito insha Allah inay hawshaasi dhacdo, laakiin wixii dheeraada waa la wadaagi doonaa bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed, waa la wadaagi doonaa. Aad iyo aad u mahadsantiin. Muuse Maxamuud Jiso, Star TV, Muqdisho.